wasiirka wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland iyo wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada ayaa xariga ka jiray dugsi lagu magacaabo Xaaj Xuseen Model School oo laga hirgeliyay magaalada Burco munaasabadii xariga laga jiray oo ay ka soo qayb galeen waxgarad culimo iyo waalidiin ayaa ugu horeyn waxa halka ka hadlay maamulaha dugsigaasi Xaaj Xuseen Sakariye Sheikh Yuusuf isagoo faahfaahin ka bixiyay dugsigani cusub waxayna halka ka hadlay waalidiin iyo culimadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi hadafka dugsiga loo furay waxa weeye in dadweynaha reer Burco gaar ahaan iyo guud ahaanba ummadda muslimka in aqoon ku filan oo mid diimeed iyo mid maadiba ah halkan lagu baro hadafka ugu weyn ee dugsiga loo furay waa hadafka noocaas ah waxa kaliya loo furay waxa weeye in bulshada lagu anfaco ummadda aanu ka dhalanayna khayr iyo wanaag loo gudbiyo ubadkaas oo kacayana wax la baro inta awood ah hadafka dugsiga loo furay waa ka dugsiguna waa dugsi gaar ah oo sida aanu isleenahay ka duwan dugsiyada guud ahaanba dalka ka jira waa dugsi namuudajiya oo lagu baran doono ugu horreyn qur-aanka kariimka culumta diiniga oo akhlaaqiyaadkii iyo axaadiistii iyo caqiidadii iyo fiqigii iyo culumtii kala duwaneyda diinta ardayga la barayo waxaa u dheer oo ardayga intaasi u dheer culumtii maadiga ahayd ee kala duwaneyd ee dugsiga ardada dugsiga hadda galaasyada uu qaatay waxa weeye galaas keji ama xanaano galaas 1 iyo galaas 2 iyo galaas 3 iyo galaas 4 oo dugsi hoose ah iyo galaas 5 iyo galaas 6 oo dugsi sare ah hadday nicmo tahay shukrigeedu waa owlaadii in la tarbiyeeyo oo tarbiyad wanaagsan lagu tarbiyeeyo oo marka ilaahay subxaana wa tacaala in la baro rasuulkii in la baro diintii islaamka in la baro sidaasi adduunyadana qiimo ku yeelanayaan aakhirana haddii aad dhimato aad ka horreyso ay kuu soo ducaynayaan oo wax ku tarayaan laakiin hadday noqdaan haddaad jidhkooda un ka taliso oo maxay cunaan iyo maxay cabbaan iyo maxay huwadaan iyo xaggay seexdaan fikirkaagu hadduu intaa noqdo adduunyadana wax ku soo kordhin maayaan aakhirana waxba kuu tari maayaan talabaad in waxaan dardaarmi lahaa uun amaan odhan lahaa dee waxbarasho waa shayga lagu waxyaabaha la sameeyo waxyaabaha ugu qiimaha badan la weeyey nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu qofka qur'aanka barta ee dadkana baraya idku khayr badan meesha qur'aan baa lagu dhiganayaa culumtiisiina waa lagu dhiganayaa culumtii maadiga ahayd ee asaas kaabayaasha ahaydna waa lagu dhiganayaa marka waa meel khayr weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala meel khayr ka dhigo ugu dambayntii waxaa halka ka hadlay wasiiru dawladda wasaaradda waxbarashada maxamed xaji aadan iyo wasiirka wasaaradda dib u dejinta cali saciid reygel aad baan ugu faraxsanahay alxamdulilahi rabbil caalamiin inaan galabtaedii kala soo qayb galo furitaanka iskuulkan xaaji xuseen modern school oo muhiimadda ugu weyne loo aasaasay ay tahay in caruurta da'da yar lagu baro qur-aanka kariimka iyadoo qur-aankeennu yahay wixii ilaahay subxaanah wa tacaala ugu qaalisanaa ee uu samada inooga soo dejiyo ahna manhajka saxda ah ee ay tahay ummadda muslimiinta ahay inay raacdo taas waxaanan ka maarmayn markaa inaynu barashadeeda yeelanno oo da'yarteenna ku canqarinno ku ababinno manhajkeenna isagaa isticmaalo ku dhaqanno farxad bay noo tahay idinkii annagaba inaan ka soo wada qayb galo xariga jaridda iyo furitaanka iskuulkan cusub ee Xaaji Xuseen Model School insha allah waxaynu ku rajaynahay khayr baynu ku rajaynahay inuu noqon doono iskuul khayr qaba oo guulaysta dad ka soo baxana dad khayr leh insha allah biidnillaahi kariim mahad cali goodir star tv burco